waxa maanta ismaamul goboleedka gaarisa ka dhacay dib u dhac ay lagu taayay rayo baarlamaanka aadan barbu aali iyo gudoomiyaha usbi cali buno qoran oo ay ka soo jeedaan xisbiga jubilee ee haatin talaba hayaan haddaba maran cod qabadka muqbaahiyaha caalamiga ee afrika cable aan dhex qaaday ayaa hadaladooda waxa ka mid ah sidatan dowlad cusub ayaa noo dhalatay dowladdaas oo Uhuru Kenyatta iyo Senator Yusuf Haji iyo gabadhina Canab Subow iyo Cali Bino Qorane dowladda cusub iyo Aadan Barre Ducaale iyo Cabdikariim dowladdaas cusub oo ku faraxsanahay iyo Cabdi Cumar Shuri oo balanbala ka soo galay danka kale waxaan la kulmay qaar ka mid ah oo ka soo jeedan dibad baxyadan ee xisbiga mucaaradka ee loo yaqaan NASA ayagana hadalada waxa ka mid ah sidatan Xasan Kaafi Banaabax Xasan Kaafi Afrika Cable TV Ismaamulka Gaarisa.